Cismaan, laba qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay bartamaha caasimadda Muqdisho. Qaraxii hore wuxuu dhacay abaare 8 fiidnimo oo rubuc la, kii ku xigeena wuxuu dhacay abaare 8:30. Waa waqti ay u dhaxaysay 4:05, wuxuuna ka dhacay waddo ku dhow hotelka weyn ee SYL ee ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas wuxuu ahaa qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, waxaana laga maqlay qaybo badan oo magaalada kamida, weliba hilaaciisa waxaa laga arkayey degmooyin badan oo caasimada kamida. Rasaas ayaa la maqlay marka wixii xigay, ha yeeshee mar kaliya ayay shanqartu dantay, ha yeeshee 4 daqiiqo kadib ayaa qaraxii, qarax aan ka yarayn xooggiisa iyo iftiinka uu bixinayay, ayaa haddana mar kale isla aagaasi ka dhacay. Ilaa hadda khasaaraha la ii sheegay saraakiisha gawaarida gurmadka degdega aan la hadla waxay ii sheegeen in kastoo aanay geli karin meelaha sida dhabta ay wax uga dhaceen, haddana in ay soo qaadeen 2 qof oo kasoo baxday aagaas oo dhaawacyo qabay. Sidoo kale saraakiisha isbitaal Madiina qaarkood oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in dhaawacyada ilaa 6 qof isbitaalka la soo gaarsiiyey. Weli xaaladdu kalama cadda. Saraakiisha ciidanka booliiska oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inaanay hadda faahfaahin dheeraada aanay hayn, keliya inay maqleen labadaas qarax oo waaweyn, aagaasna uu howlgal ka socdo. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa qaraxan ka hadlay iyagoo baraha internetka iyaga taageera lasoo dhigay in weerarka bartilmaameedkiisu ahaa hotel SYL, islamarkaana ay ciidamadoodu halkaas weerareen. Cusmaan, waa tahay Ibraahim, ma jiraan wax ka soo baxay dhinaca dowladda ee qaraxan ku saabsan? Ilaa hadda ma jirto Cusmaan. Saraakiisha booliiska oon la hadlay waxay ii sheegeen in howlgali uu socdo, qaraxyadaasina ay jiraan oo uu ka dhacay aagga uu ku yaallo hotelka SYL. Aagga hotelka ku yaallo waa aag ballaaran, waxaa ku dhegan beerta nabadda halka loo bixiyey ceelgaabtii hore. Waxaa dhanka kale uga yaalla hotel kale oo isna la yiraahdo Siyaad oo horey shabaabku u weerareen. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay ilinka weyn ee geedka koowaad ee xarunta madaxtooyada. Marka aagaas oo dhan hadda wuu xiran yahay. Qof jooga hotelka SYL gudihiisa oon la hadlay wuxuu ii sheegay in hotelka dadka jooga ay bad qabaan, ha yeeshee burbur xoog leh uu soo gaarsiiyey qaraxyadii xoogga lahaa ee aagaasi ka dhacay. Wuxuu sheegay in biraha iyo waxyaabaha firirka ah ee ka yimid qaraxyada inay daadsan yihiin barxadda hotelka, laakiin hotelka gudihiisa uu bad qaba, dadka joogaahina ay bad qabaan. Ibraahim, warar qaar ayay soo baxay waxay sheegayaan in hotelka ay la galay oo dadkii weerarka soo qaaday ay galeen, taa maxaa laga sheegay, laga ogyahay? Shabaabku sidaas ayay warka u dhigeen oo waxay sheegeen inay hotelka weerareen oo ay galeen, laakiin qof gudaha hotelka ku sugan oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay in hotelka gudihiisa aanay hadda waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in markii koowaad qaraxu koowaad uu dhacay, in ilaalada hotelka iyo dablay hubaysan ay rasaas isweydaarsadeen, dabadeedna ay u suurta gashay ilaalada hotelka inay iska caabiyaan nimaankii weerarka soo qaaday. Mar aan weydiiyey qofka goobjoogaha ee hotelka ku sugnaa halka ay ka baxeen nimaankii weerarka qaaday, wuxuu yiri aagoo dhan waa mugdi, wax bixi kara ma leh, shanqartu way yartahay, wax badan lagama oga. Marka Cusmaan, wax badan oo macluumaad ah aagaas hadda lagama oga.